ciidamada magraansa ay buurta masallaha iyo buurta singa singaha eriida lagu hurunay wakaal doona iyo qabashada muuse qodobka qodobka kor doona een waxa kale oo ka hadli doona qodob kale oo isaguna ilaan baashe iyo ciidamada hub la goostay oo iyaguna een wararka imika iyaguna soo gaariya qodob kale oo ka hadli doona een waxa kale oo aan ka hadli doona hadii la raado labada qodob banka hadli doona iyo xiso raac marka soo dhawaada dhamaantiinba way maqlaysan soo ma ah shir greeb ramjik ah hala been baan malaa laba heeb baan qaafinaa way aad nawadi islaamaya dhowrka qodob baan dul istaagi doonaa een waxa kale oo yidana dood weyn baa yiduna jirta doodaas ma rabo inay dadh kale labada toobig marka ka hadlo wixii kale ee soo raaca een waa meel qolada waxa la hadlaya oo fariinta caawa ay badanaa ku qusaysa beesha hargeysa degta rag hargeysas kale ayaan si toos ah fariin ugu diraya madama dahabeen hororan ka hadlay oo doorashada ina la laalay oo meeshii aanay doorashana jirin waa ka wareysa ma filayaa doorashada arintii doorashadu waxay maraysaa in la yiri muuse wuxuu ka degayaa meesha 2017 ayuu ka degayaa baa leey waa 20 macnaha 24 baa la galay imi ka soo ma 2024 baa la galay waxa uu ka degayaa baa leey 2027 ayuu ka degayaa ya bal hadaba habariirti anaga hanaga qabato kaasi habariirti hanaga qabato ayidii hanaga qabato kaasi nidalka nidalku dhalay baasarka warni waxa aan dhageysanayna ma shaqsan naga tagniyo barnaamijka la share gareysi gudbi way 2017 ka yaa sugay yaa dhintay yaa nool waa after 3 years later on way waa 3 sano kadib way 2000 maanta waxa lagu jiraa 2014 baa la galay dib 2014 baa magaran saay fooda saaran way marka waxa weeye in inagu ma sugi karno doorasho la qabanayo 3 sano kadib ama 4 sano kadib ama 2 sano kadib ma waxa la sugi kara ma marka ciidamadiina waa la hadlayna iyo dhamaan cidii buurta magaraysa galeysay een khaatuma arinteedana wax yar baan ka oran doonaa oo xogay wax yar moodaa een xageysa si xogay baa ka yara jirto oo bariyahan qoloyinkii kalena way buunbuunayaan oo een SSC ma jirtadaas la hayaa dad badan baa waxa ka sheekeynaya iyada qodob baan ka oran doonaa iyo dani baa dad qortay iyo een miya laga tanaaso wax noocaas anigu SSC ila hadda maamulkaas inuu jiro oo SSC khaatum ay tahay ayaan aaminsanahay ilaa saacadda ugu dambeysana waan aaminsanahay qofkii bini'aadamka maaha inaad wixiisa aad xaqirtood kolba meel la meereysato maaha maamulkaaga yare soo jabay ee laga soo adkaaday inaad meel meeshu imika muuso marinayo ka hadasho wanaagsan pointiga meesha taagan aad ka hadasho wanaagsan laakiin kolba inaad meel isku qaado tara saasa la leeyahay oo kolba dhigta xagga u taagto dad isaysta iyo xilbanaana la xulay iyo waxaas adiga waxa shaqada maxaa ku galiyay way arinta muusan ka hadlay qodobka SSC-na waxaan ka oran doonaa een ninka la dilay qarba dadka qarba ila maanta igu soo sheer gareenayay wiilkan lagu dilay een Nairobi arintaysa anigu magaran saayay een wiilka ogaadinay dilay wiilka lagu qabtay xamar waxaan wararkan hayna waxa weeye dawladdaas een Kenya ayaa runtii wiilka dib loogu celinaya sida warku soo sharciyu yahay oo waxa jirta qolal la dhahdo Interpol ba jirta qofku meeshu dambiga ku soo galay badana la eega haduu wadan kale tagay waxa weey wadanka kale ma xukumi karaan sharciina dawlad laha way marka qodobkaas waxa in gabagabada barnaamijkan hal record doona way marka waxa weeye in marka waxaan iska bilaabay barnaamijka way hal share gareysi gudbi dhamaantii soo dhawaada waan salaamaya soo qabsan fadlan meesha soo qabsan waxa weeye doorashadii Soomaaliland ee muddo dheer la sugayay een ilaa hadda doorasho la galaya doorashadii meeshii maraysa waa ogtiin waa ka waraysan qof walba waa ka waraya in doorashadii la laalay maadaama doorashadii la laalay odaygii Saleeban Gaal meel uu jiray odaygii Saleeban Gaal la uu Ingiriiska inoo fariistay maxaa xalku muxuu noqonaya maxaa inaga inoo magaran saahay inoo meel yeela maadaama saasmayn ciidamada markaa magaran saahay runtii caawa aan aad ugu farxsanahay inay buurti singasingaha iyo buurti masallaha ay joogan oo caawa la soo gali doono magaalada Hargeysa muusana la qaban doono biidnillaahi tacaala waxa arki doontaa saacadaha soo socda ninkii muuse oo jeebaysan oo sawirkiisa background-ka dambe soo dhigto ayaa arki doontaa waxaan magaran saa soo qabanay ciidamada markii hore gacalibaax iyo meeshaas arrimaha laga wadwaday laakiin sheekada gacalibaax way soo dhaaftay way gacalibaax waxa hadda buurtaas way fogtahay waa ilaa iyo
80 كيلومتر وين واسي ديتين كيلومتر اي مقالة ذاك فوقتي مركان بورتاسو انا ما انفع السبب نينكي موصب بيحي اهانا موسهولي مقع موسهولي مقع انا قصح شاشة الله قراء وي نينكي موسهولي اهانا بلان وحانكو قاضية عيدا كيبا وحال الليي اما وحان مغليا هوبا لالقوستي وعيدا مدينا انا عم باشي ماها لكن عيدا هوستي جرينا عم باشي ايا هوبكا انتي هرسرين لالقوستي سو مكرن هوبكا ورطا حقا هدي هوبكا لالقوستو انا واسو دويني هوبكاس 4K والغوخة غوانايا نمانكي 4K عاوة ودناها هودا هيا بكتاسو هيا صدح قاري ايا عاوة لغالة قوستي كوي توغي او صدح قاري او تكنيكا بلالة قوستي خب بدانا والالة قوستي ارين تاسي ارو محالي ادنو البحانتها لكات شوغي سي شاكادان ايدي كان لماتو SSC داني يولي اللي هاي SSC مترتو يو حاليسا هايستي بريهان انا اركينو مقروح بدنا رنتو وحان كان عيانو مردم ان ديبلينا نبح قلا مرم ان ديبلينا ارين تاو نبح قلا مربو نمكا سوي سوهل قمين هاو شوهل هاوطان لكن مركنو كلي انا عقفتي سوك حيستان او دو بغلور كنتي مادان او نكي عبد مدولو سوا ديرتان ويا سي حالد قدها دقال بل قدت شيا سياسيا وحوية مقران ساي مركات ربطو انا مقران ساي حالد سوكتو وحالة سمية دقال با ميركا لغفرة معناها فرنكا لا يلا بلعبا مركا وحوية عقلي ييشا كوبكا عاو صدحا قاري لا بحصد عيدا كينا عم باشكو يستغي لا بحصد وسود وينينا لكن دوا وحوية انا ميلها حقا كسود فتان انا وحقا نحقا نفان هنا انا يبري موسى ساعد داسو كلا والله يا موسى تشيل بو يغجره سو مكر ايدنكو دولبانتو هنا سو ايغني نورت نيما دولبانتو والله يا بني نورت بدو نيما حكا كان دولبانتو ور حقا كا سو دفتا او مغرس ايدنكي با ما كيس هايستا واس ود هايستا ميد ولبا خو ليه هي غراد با هبل با قورتي غراد كي وحن مقلي اركي اسو قيلينيا او ر شان بدي دي با لقاتي شان بدي غرادك ايا انت لا صورتي إلى المجرسة عشان بدأ مجا على كقرن بوقت عشان بدأ شاشة قراء شاشة دا المجرسة عشان بدأ مجا على كقرن وحنا المجرسة صحيح إنه كقرن هي ومكاد الغرب وراغلة وحصوب حياة مجي يصحي وحيد وقرأت كلها قروا ما كان لقصة مستي قروا أيا أنت لقصة مستي مجي سي وحي سيودن الليس الوجود بي للي هاي الدنيا بقى مقرانسة مقرانسة دورشة بوتلان اسداد دا مقرانسة جينوري القبانيو ايا الوجود بي ارين تاسي ارين ما عشان بدا قرانت كواين لوصم ايا عشان بدكالو لها اللي راح دو درايم استام مقرانسة ايا وحوي سفارات مركي شغين شرني وحان لهان شرني عشان بدا عادية وطن عادية يهت دراي استامك دراي استامك وحوي وعشان بدا قلالان او لاركيو ee marka si aad loo fiiriyo ayun baa la arkay si wanaagsan markaad weeyagto baad arkaysa marka waxa weey garaaskii wixii si way qaateen shaambad bay ku dhufsadeen waxaana yiraahdeen xilbanaan ayaa magaraas uu garaad ku soo diray garaadku maqliisi aan arintaana kulli danaybaa sameeyay oo danay laftiisu niyo bariyahan de meesha lugtu ku waaqay isaga laftiisu marka waxa weey anuu xal baan idhayaa caawd dhulbahanto xal baan idhayaa وين عم مقرن ساي بقدر كين يميله إني وين أكبر هذا شقدي نعرف يدي إني سوق حيست هديك لي ما شهل جن كانوا لدور كابيوت كي تشرنا يدون كنا أكل دم تاني تضرب غلكم دم شدو ما دس كعرب سه شيء لكن دم شدو ولا بغلكم ملاس بغل قف بغل قف ملاس وين كل إنت منو أمسنة أكل إنت البانته وسنة أمسنة وشعب بدن مركب حوي de waxa weeye hadii xilbanaadii kulba meel laga qoronayo in arintii ay daac karan tahay ninkan daneeyna runta u sheega macnaha daney aftoosa kula hadla no arimahan ka dhaxbax ku dhaha oo magaran saayay dadka iska celiye idinka laftiin ninku waa siyaasi moogti siyaasigu ay soo qabsanna fadlan ay soo qabsanna siyaasiyinta inay iska celiisan baa wanaagsan ma garatay oo codkiinuna waa inuu mideysnaada marku soo baxayo cod mideysan oo unity waa inuu magaran saayay mideysnaada waa arkaysan shuruushurki laftiis way ku soo ruuxay waan arkayaa shuruushurki bariyaha oo dhan waxay kugu soo sheer gareynayaan caaw qarba waxay kugu soo sheer gareynayeen fiidiyo hore oo waxay soo sameeyeen boosaas mar uu dagaal ka dhacay oo dhaawac mala hargeysa la keenay fiidiyogaas wareejinayaan ha waa la isku leeyahay la saacadoodna ee shamba ku dhintay baabar samaa jaamac siyaad laba ka dhintay waa la isdabsaday adduunka ilaahay waa dad ku farxaya qof islaam ah dhigiisa ku farxay weey soo magaran
waxa soo kale waa dad ciilan baan lagu arki karaa waa ciib waxa soo kale dhaqanka noocaas ee gubaniyo ma dad islaayay inaad soo duubto tiraado mahar mar haday igu islaayeen maamulka ay ku soo noqonayaan war New Somaliland ay ku soo noqonaysaa ma jirto Somaliland soo anigu buurta galayba buurti singa singahan caaw galay tii Hargeysa waa saaranay Soomaad garan adu walaas aanado soo noqotaa ayad rajaynaysaa wallahi Hargeysa ka bilaabaysaa billahi ka bilaabaysaa wana darsi Hargeysa ka bilaabaysaa oo Muuse aan ku soo qabanay iska day inaad tiraado laas aanood ba la isku leeyin doonaayo marka la islaayay kadib ayaa hadana ma garan sahay ay roo iman doonaano ay soo noqon doonaan wax noocaas rajo noocaas oo doqonimo ah oo meel ku qoran aanay jirinba dadka intaas oo dad ayaa ka dhinteen ma soo noqonayaan horta aqaliga birin mayt aqaliga ku hay dadka waxaas oo dad ay ka dhinteen inaanay soo noqon horta ugu dadku maxay ku soo noqdaan dadka dhinteba uu muuqdaa reerkoodu waa qof walba aabihii adeerkii iyo inaadeerkii ayaa qabriga ugu jira halgankan marka waxa weey waxaan idin sheegay waxaan idin sheegayaa dulbahantana waxa la yidhaahdaa inuu idinku raay siir nidaamiga xagga dawladnimada sistemkii dawladnimadu idinku soo gaarin dawladnimadii waan wada cudur daaraya xogay dawladnimadii magaran saayay aad u lumayd qabsan waa ku cusubtay dawladnimadii isu jawaabid dan badan iyo TV gan badan iska daaya deegdanayna iska qabta oo runta u sheega dari waxa jiraadaan nuu faraha naga qaad ku dhaha xukuumad bay anaga maamulkayga qaatubo waxa libaanayaan laga soo xulin go'aankii hore ee gaadheen ku socda haddii laakiin maanta arintii hore ka baxdaano arimihii hore ka baxdaan waxa liyo wax idin hagaagaya ma jirto dad badanna waxa weyd ku soo dhiirinayaan waaba lidi soo weerarayaa baan anigu aaminsan hadii ba magaran saay sheekadan ay sii socoto sheekadan hadii sii socoto ninkii Muuse hool ayaa markii hore fashilmay wuxuu oranayaa balaan ku yara socono inkastoo de magaran saay aanu wax qaadin marka waxa weey qodobkaas shaambada la sameystay xilibanada la qortay waxaan leeyahay urunyo arintaas magaran saay in meel iska dhiga in halgankiini iyo wixii ay ku dhimanayseen wada taa ka shaqeeya Muuse inta horta anigu meesha joogno Muuse ballan waxa ku qaadnay maadaama uu yiri doorashada 2027 ka la galaya inaan anagu magaran saay madaxtooyada ugu galno soo qabanno maamulka cusub haduu dheer dhashana anaga maamulka cusub hadaan nimaadnana khaatumo wixii bariga wulibaan uu saana anagu waxaan marar badan soo jeediyay nimanka bariga yaala imika 4K oo kale 4K oo kale waxaan ku dareyna waxaan madaxweyne looga dhigaya firdhi waan ku qasbayn it's a command waa amar weyn in 4K uu madaxweyne firdhi oo madaxweyne uu noqdo madaxweyne looga dhigaya qolada garxajisa waa deegayna aftay ka qaadanay iga laftooda ma diidana oo demokraasi ay waa ogolaanayeen maamulkaas maadaama maamulku laakiin waa inuu maamulku shaqeeyaa oo maamul demel fog gaaraya waa inuu noqdaa oo inuu maamulkaas demel fog gaaraya oo noqdaa oo la isku halayn karo reerahan kale oo ku qasbanaanaya dadka qaar baa noqonaya qasab ku noqonaya SSC ku noqonaya marka demeshaadu hagaagsan tahay aad awoodisanayso ee wixii soconayaan laakiin hadii maalki maamulkiiba habeen walba shambadiisa la qaadanayo demeesha waxa lagu ma haya marka weyn maamulka shambadiisa la adkeeyo madaxweyne firdhiye meesha ka hadlo firdhiyo quri ha hadlo dadkan kale yaalay hadlin waa hal hoggaana loo baahan yahay hadlo wixii deejira ka hadla saasa la rabaa hal qof baa la rabaa oo hoggaana oo hadla laakiin hadii dad badan hadlaan arintii way yara lumaysaa oo si kale loo arkay way ciidamada caawo goostay waa soo dhaweynay anigu waxaan leeyahay niyow sheekadii buqdhurkayn buqdhurkayn arimihiina xagaa ka soo bilaaba xagaa ka soo dhufta anagaana sugina ku soo dhuftay idinku bari ku soo dhufta soo bari ma aha maalay arbacaas oo ma bari ku soo dhufta xagaa ka soo dhufta idinka buuqayd ka yaraanaya buuqayd ka yaraanaya imka laas aanood baa ila saaka la soo sawiray waa la isku dilay baa barsame iyo jaamacsiyad laftooda de madaxweyne weeyaan inay dulqaadka ay dulqaad badan sameeyaan weey imka jaamacsiyad leey waa iyaga de meeshii hoggaaminaya waayay de dulqaad badan sameeyaan bay ay weeyaan aan soo jeedinaa anoo dulqaad badan sameeya madaxweynuhu waa idinka de maamulkii hadda duminaysa aanba waa dhibaato jaamacsiyad meeshii aad duminina hore u wada oo maamulkii de magaraas ay halkiina de taagnaada maamul baatiin SSC baatiin soo ma dadka SSC baad shaqtay anaga oo sheegnay meeshii waa SSC arimaan kale magaraas ay ku sii dhaxmilmina nimanka SSC intaas ayaga leeyahay ku sii fogaan maayo Muuse marka galaya Muuse horta waxa hadii sheegay waa soo qabanay ka dhisaaray waa soo qabanay horta ciidan baa inaga ciidankaas ciidamada horta caawa buurta galaya
waxa la rabaa qof wal oo muqaalkayga uu gaari doono ciidamada loo baahanaya dad ee kristi duba loo baahanaya inaga halgan bayn sugeeyaan TikTok iyo waxa inay si joogna ma shaqo weyn bayna sugeysa een inta dul baahanta ay soo mareen oo kale in ka badan bayna sugeysa ee buurti masallaha masallaha ka bilaabmaysa caawo dhamaantiin wixii inay daawanay muqaalkana share gareeya waa in masallaha la isku xadiraya buurti masallaha ee magaalada Hargeysa hadaa waa bartankeeda waa weeye qofku markuu deejoogo madarka madarka Hargeysa markaa joogtud masalluhu deew ku muqdaaba macnaha madar ku saaray inagu halganka waxaan ka bilaabaynaa macaasmada gudaha ka bilaabmay markii hore waxaan naga qaldameen waxaan ka bilaawnay meel u jirta in away from 40 km ama 50 km it's away from Hargeysa gacbuurta gacan libaax loo baxna gacan libaax dambe lama soo qori karo gacan libaax force lama soo qoriyo masallaha forces weyn masallaha forces halkaas oo foreign jooga masallaha dhamaantii iska xadirinaysa rag iyo dumar kuma jiraan sorry ma dumar kuma jiraan dumarku waxa looga baahan yahay sabaayada kimista waynaani sabaayadu kala goyn waayeen magaran saay halganka dumarku waxyaabo badan bay kaga jiraan lacag horuntii baa la doonayaa waad soo qabanaya saara saara adiga waxa ku ma ayo saara soo qabanaya masallaha forces saara adiga waxa si toos ah kugu magacaabayna een inaad Canada maadaama joogto aad magaraysa gudoomiyaha guud ee Canada noqoto xilkaas lagu magacaabay xilkaas oo dhamaacay meesha ka magacaabaya dhamaantiina soo wada dhawaada sina shar garee branch way waxa way markaa een qof walba qurba joogaba meeshu joogo ayuu magaraysa ay ku urunay dhaqaalihii magaraysa jabhada ay ku soconaysay waayo jabhadu waxa way maadaama masalli ka bilaabatay culaysi badan baa soo food saaraya oo deb masallu wad aragto madarkay u dhawdi meelaha aan doonayno seen habeen hore sheegney habeen saddexaad ka ahayd baan filayaa waxa kamida een madarka madarka airport ka kamida waxa kale oo kamida inaan qabsano dekedda dekedda berbera asal ahaan inaga lahayn jirnay dekedda san hore u sheegay cashuurteeni baa lagu dhisay tagaskeeni baa lagu dhisay we are tagas bearers maadaama cashuur bixiyaa ugu badanahay dekedda dhaqaalaha lagu dhisay waa cashuurteeni dekedda marka inaga iskale mulkiyadeeda dekedda berbera anaga iskale madarkana anaga iskale waa laba suma waxa Soomaaliland waxa ugu muhiimsan the main strategy ugu weyn waxa weeye dekedda berbera iyo madarka Hargeysa dhaqaalaha kasoo baxa boqolkiiba waxay noqonayaan een boqolkiiba 90 dhaqaalaha Soomaaliland Soomaaliland economy depends on agriculture and livestock marka laga yimaado waxa weeye waa airportka iyo dekedda Soomaaliland in magaran saay economy-ga labadaas ku tirsay marka waxa la doonayaa madarkiina inay qabsano dekedina qabsano dekedii markay qabsanayno maxay strategy maadiya imika ay dadka qaar isweydiyaan maxay dekedu muhiim u tahay dekedu muhiim waxay u tahay ganacsiga oo dhan ba ka socda in baab mandabki maraakiibti wadarkiisa Muuse habeen ki dhawada in xalay xalay baan filay xalay tahay habeen horeed habeen horeey ahaa habeen horeed habeen hore ganacsatadu loo sharay Muuse ganacsatadu loo sharay waxa uu yiri in badda cas arrimaha kasoo kordhay xaalada badda cas kasoo kordhay in marka ganacsatada wuxuu rabaa inuu baado ganacsatada waxaan u sheegayna hal euro ma siin kartaan hal euro ma siin kartaan ninka ama hal doolar ma siin kartaan Muuse Holey Muuse Holey waa la qabanaya jabaadi masallahay way dul fadhida madarkii dul fadhida meel walba way joogan waxaan u sheegayna ganacsadan la baaday inuu ganacsada waxaan ku nacay waa dad aad u nabad jecel shirkadan Tourism iyo shirkadahan kale waxaan baa loodanayaa oo een Muuse waxaan booranayaa oo ID wax ID macnaha baad buu karaa marka habeen walba dad baad bixiso de marka ganacsiga uu soo soconaya New York ay soo qabsan ikadiya ganacsiga uu soo soconaya New York ay soo qabsan ikadiya marka ay ugu tageen madaxtooyada intuu jeejey stability ee dagaal baa kasoo cusboonaaday magaraasa ay badda ee baabulmandabka iyo magaraasa Rirsiiga iyo waxaas dagaal baa kasoo cusboonaaday marka dhaqaale loo baahan yahay ee doorashada ma dhici karto ee doorasho magaraasa ay 2020 ka arimo noocaas ayuu sheegay marka waxa weeye ganacsada waxaan leenahay xoolihiina haysta ninkan Muuse shil haasina ninkan Muuse oo foreign bayd ka cilinaye oo foreign dhaqaale isaga siiya war adduunka Ilaahay ma waxaad aragtay qof qofkiisi ka ordaya oo qof kale oo miskiin miskiin dhalaya oo aan awood lahayn wax siinaya anuu taasan leeyahay oo foreign dhaqaalaha siya
صمد قرن أوف ورين إمكا إمكا دور نبا بعد قاتي دور نبا بعد قاتي دور كنا بعد قاتي وحكمتها نكي لورن شري مقرن ساي إن عار عار بريجي هو كان لقنا جاي وقرن كسر جوري وحو قاتي لعج لا مليون وقاتي 2 مليون بلسي لعجتي إنكستو أنا دل يرتوا حبك سو جالسين هرت إن ما كان أنا هو مع مرة بنا يروح نسو جالسين حوال قرن زن عاره اللي بيسي لا مليون وقاتي لبدين مليون جوري وكان لسه تركيا تركيا الدقي أوفرين لفتي سنة إما كتركيا شو جا تركيا الدقي شو جا أوفرين لفتي سنة بعد بقاتي هرت بعد دمو حلقة وقاتي موسى لبدين نمبر موسى أيه بعدين صمد قرن أنا لفتي دنا موسى وان بعدين موسى بعد أيوب حيا لكن سوون اللي بعطوه حكون دقي جناح ستدي أيوب بعدي ورع عارك قاتني ولا مليون كترسي نكل اللي هي مجلس أوفرن بعد كقاتي لعبت تركيا يكون راح يصير يعني ما نكري ولعبت موسى ودي كبري وكسود دقي بورتا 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 كسود دقي وين شو ما تكرم مركان نكمل بعد عندك قاعدة ناعي هنقول برنا لعك هنقول برنا هل يراسين هل دراسين نحن بعد سينو نحن مجلس بعد كقاعدنا سيلا عكسين ليش موسى أنت مش ها صح سمعنا ندتك ميعاد مقال مركو أضيعن عبد الله إن كسوة كذا غير كلا هذا أربع نفر أربع نفر غير كسوة كذا مات حاله مقص عبد الله دراول عبد الله دراول مركو هلا يا مقص هذا الكيس مو فيرست وحويرة متقارنة خيالها قارب لقال لوشة سمعنا لله معها لوش بالغب حيا سمعنا ثاني ودمينه لعقب على سيايو ولا قرن كلا جمع لوشة ورديس أنت قطب كورنتيس قرنك مرنا عارها لقى لهلو شيء مرنا مجلس أو فرن بلقى لهلو شيء هذا نقار كلا صو صعدة معلوم والبو ولا قدر سنين ولا قدر سنين صو مذكر ولا قدر لهلو شيء ها وصحوي أنت عصوين إنما كسب بعض قاتن ويا حوله مهيد ومسيس كله حوله هلا قاضن إياه سكله حوله هلا قاضن إياه وحولي قرنك وين حولي قرنك وين صو مذكر ولا عكته مد وظل هيد وين سو بوقعة سما isugu uu qaatay anaga maxaan noo diiday markaa war waa la qaadanaya lacagtaniyo anaa runtaydii sheegayay Soomaad gal waay lacagtan waa ashuur ba ashuurta gobolada ma la naga qaada hadii nimanka hadee abujeernimada ay lacagta noo cunayaan ay lacagta noo qaadanayaan waa okay Soomaad gal markaa waa ku saxan arintaas qodobka inay dadka baad ka qaadaan Muuse baad laga qaado waxa weeye waa qodob sax ah weeye qodobkaas waay waxay waxaan ay qaadanayaan waa ashuurtoodi weyn ashuurtoodi weyn waa ku saxan arintaas موسى وحن بعضهين مقرس مركها جناح سدوا وحن شيءنا وح بعضها بحنا وح بعضها بحنا نكني حشود مرها وسوق غبني كذي دخل وسوق غبني كذي دخل سوق وسوق غبني كذي دخل سوق